madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dahfuray haamaha shidaalka ee dahabshiil iyo dhagax dhiga xarunta gaaska ee dahabshiil waxana madasha goobjoog ka aha madaxweynaha jamhuuriyadda xubno kamid ah golaha wasiirada mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda madaxda gobolka iyo ka degmada madax dhaqameed iyo safiirka dawladda Itoobiya u fadhiyay Soomaaliland ganacsato culimo awdiin iyo marti sharaf kale wakiilka iyo aasaasaha dahabshiil group maxamed saciid ducaale dahabshiil iyo maamulaha shirkadda dahabshiil cabdirashiid maxamed saciid ayaa sharaxaad ka bixiyay mashaariicdan iyo horumarka ku duugan ee bulshada soomaaliland iyo kuwa mandaqada geeska afrikaba ay ka dhaxli doonaan aad iyo aad ba u mahadsantihiin kasoo qaybgalka nagala soo qayb gasheen waa arkaysaan waxaanu qabanay waxaanu diyaar u nahay inaanu halkaa kasii ballaadhinno madaxweyne waxaanu kaaga mahad celinaynaa wiiganba hawshii aad waday ee marba meel furaysay mashaariicdii ee tan maanta ay ugu dambaysay sidii aad noo dhiirigelisay waxay noo keentay inaanu sii dhiirano ganacsigan aanu wadno kii hore waa neel ku ogaaye kan shidaalka markii hore madaxweyne waxaanu imanka ku keenay inaad nala aragtay waxaanu qabanay ayaa ayaamaha ka mid ah ayaan ku imankun wabadii casayd ee halkaa ku tiila baan galaye wixii kala qabo maxaa kaa xun baad igu tidhi waxbaan kuu sheegay wixii baad amar ku bixisay u sii daayatay wixii ka xun oo dhan tii baa shaqaysay madaxweyne sharaf bay noo tahay inaad nagu soo booqato haamaha aan halka ka samaynay barbaro ka samaynay dhiirigelinta aad ganacsatadoo dhan uhaysid horumarka iyo dhaqayo aynu wadankao dhan u samaynayo dhiirigelinta runtii baa nagu dhiirigelisay maalgelinta intaa leeg ee 100 milyan iyo dhaafaysa inaanu gelinno madaxweyne halkaa shidaalka yimaada gobolka oo dhan buu tagaa gobolka waxaan ka hadlayaa geeska afrika maalgelinta aanu gelinay dad badan oo waddanka u dhashay ayaa madaxweyne shaqo u abuurtay aqoon ka bartay karti ka bartay maanta la odhan karayo waddanka oo dhan experience badan baa u soo kordhay badi madowda madaxweyne aanu tagnay waxaa soo qalabay fasbar baanu gelinay aqoon gudaha dibadda waa isugu yeedhnay maanta waa international standard oo runtii la odhid gareeyay madaxweyne ismaaciil cabdi xasan uu ku hadlayay magaca ganacsatada soomaaliland ayaa iftiimiyey ganacsiga iyo korriinka dhaqaale doorka weyn ee dowladdu ku leedahay gacansiinta ganacsatada soomaaliland si ay u guulaystaan waxay ka mid tahay hawshan aynu maanta joognaa horumarka ka socda waddanka ayay ka mid tahay mid ka mid a ay tahay waa hawl aad loogu farxo waddankeenna maaragtay maanta waxa ka socda dee aynu arkayna inuu joogno taasuun baanay ka mid tahay maxamed saciid ducaale runtii wax badan buu waddanka ka qabtay oo ka mid ahaa horumarka waddankeenna amba dhaqaalaha maaragtay uu ku korayay wax badan buu ka qabtay hantidaasay u hureen maxamed saciid ducaale iyo maaragtay reer dahabshiil iyo dadka kale ganacsatada ahee maalgashaday ee waxgeliyey waxay u hureen inay dad badan ay nagu soo dhiiradaan wasiirada wasaaradaha ganacsiga maxamuud xasan sacad saajin iyo maaliyadda doctor sacad cali shire ayaa ka warramay xukuumadda soomaaliland dhiirigeliso ganacsatada iyo dhaqaalaha si uu qarankani u guulaysto si wada jira berberan waa dariiqii ama gateway-gii bacamushtariga mandaqalo badan oo afrika ka mid a lacag badan baa la kharashgareeyey oo ugu horreeya dahabshiil maalmuhu halkaa hawshaa bilaabayay wax yar oo aan quantity weliba aada u yar oo haamaha dowladda oo wadi qadiima waxaan hayn ma jirin waxa weeye maadaama aan albaabkii fadhino in weel weynaan samaysanno oo aan dadka moogtahay u baahan serviceka aan inakuna ka baacmushtarayno oo nolol ka helno ayaa muhiima marka waxa weeye bareerka aad bareedhay maxamedow waxa weeyaan ummaddana khayr baa ugu jira waxa weyaan waddankana horumarkiisa waxa weyaan qayb weyn baad ka qaadatay marka ugu horreysa sidii xaaji buu ducaynaynaa runtii shirkaddu aad iyo aad bay u maalgashatay waddanka weliba meelo fara badan ku hambalyeynayaa shirkadda iyo shirkadaha kaleba sida taxgar la-aanta ay u maalgeliyeen maxaa dhahday waddanka meeshaynu u baahanay maalgashiga runtii maanta iyo wax walba inooga koowaa xagga cuntada inaan la soo baxno cuntadeenna weligeenna ka biximayno haddaynaan inaku aynaan la soo bixin dee waxaynu cunayno 400 milyan baa inaga baxa qaad haddii 400 milyan ee qaadka inaga baxa ay noo geli lahayn beeraha wax badan maynu iska filaan lahayn baan umalaynay marka xaajig wuxuu ku yara baraarujinaya intii aad maalgashteen waad ku mahadsan tahay intaynoo hadhayna
حمورين المحل هذا حاجة من تذا. مدحونها جمهورية الصومالي لان مدن مسبيح عبد أي شركة الذهب شيل كوبو قادية. قال أنت أي كوب عند قالها كل يضحي. أي جمهورية الصومالي لان. هذه أظن فرحان ما أنت أنا كسوق عبره. شركة دوست حرمت إذن شلارك. هاتش هذه أظن كوبو قادية. إيش أيدك توقع على تشاد. هما شركة الذهب شيل هوشان إنفراستراتس كان على استن. شلارك. أسرع أسرع أدمار جريسي. وأكوب بعدين ولا يا محمد غيا إنه نسي كل شيء عن فرق بلاري هاد بس إذا عصروا شقي ساعة يدك أخرى مري هاد إذا عصروا أخرى مرتو خور مرك كل يدي على المس قارن كل الله أخرى مري مرك إنا سوى ظلمه وأهل ساو قرنه وأنكر بس قبسنا وي محمد سعيد وأكوب محمد غيا مدني موسى بيحي عبد المدحونها الشمورية دا سومالي لان وحاو دول استاغي حالة دا قود اي مدقة دا جيسك افريكا اي سومالي لان اي قيب تكتحي لباتوين كتشيني جيسك افريكا اي داقي لا دا بقلالك سنوض اي مقع سومالي لان داقي لا دا حي اي سومالي لان مركز لباتوين كيسك غبس وجرة وارنقا لحمد خلافات كمحا او اسرة وحا او اسرة لقال حمد تقدر تلقاه. مركاو حينوبة هم هاي. إير أيه بدماتهم سوى ترى وفكره. سدة أمضى لوجا سارة لقال حمد يباهد. وحان سلاي هاي. أود يدي ولا. صوته أنت اللي جاب حيون هاي سنة. بدي بالربا. وحاش كوتشان ذلك إنه ده هاي وخيراتي. وحنو كده دارنا حاشو إنه كوة. يجنا عصلا إياق وياها يدور الدب تل كان إلى الآن متلاجرا أنت نارا نبض هلا ضو نبض وين دقال ضو نبض خوري تدخل إلى النور هلا هدين ولا حلال الكرم بين خلافات دقال هاي البربركة وضو وحم هاد يدري وهو ما هذا غيرنا تقول الدائرة أربعة هذه أبو دقال هاي يرى تب ثلاثة شيء أين قد الخير أين قد الخير أين قد خيرات خير إمارات كلها هذا horto waxaan u baahday qeynaa DP World iyo dawladooda oo inoo baraha hawsha aadii aad baan u baahday cidda labada waxa naga dhaxay dhaqan kureyar waxa weey afrikada ay naga xigtay xagga afrika weyn qaarad oo xiga koobaad ba saaran maamulka barbara iyo shirka barbara haa waxa la barbara wasado soodaha waliba waxa ma isdhaafsaasi ahaan waa yaqaan ka barista مدحوين بيحي أيات تلمامي إن سومال لا سند كان شدالك أي بلابي سو قدستيسا سيقران كان يوغو ليستو ما توحي نوضنا ما هاي إنو شدال ديود كان كيانو أو إنو هلكن وحرق لو بناصر سينو حاسو شدالة إنو ديودو كيباد وحي نوك بلابي نو قدستيس شدالك سند كان ديسمبر ما لغايا با تلاو حمدين إنو حدلس كاقي حنا إنو وحان سيارة كبيرسان إنو كوكاقي حنا ما لغايا با نكمل الآن بدل سلة سلة سوت هاي أربول هو سحب سكت الدنيا تاسع وباهن إن حلوه مركز القارح عن الوضو ما تقدر أستوى بدل سلة نوتشونو يدور الدبا وحب هاي القارح إن كو كارجنس كوبان مدحونها الجمهورية دايا افتمي حالة الجودة الدنيا ذكرت هاجن يصير أيوم مدن تاني الشعب كسومالي الآن لص وباهن وحي أي قوت الضروري كارجنس هايين سيسكو في اللاشن نوليد أيو قاران ما تاني كان قلتدي سحي استنى بيرن كرواية عيد مرض قال ما يسقى عطور وانا يسقى بس قراي ما تشرتو تبروس شغلة ما انت تقمو انت يصوفا يصوفا صارتا يسكو في الان او يسوى دي كانت الليح برود اما افرا برود ما تشرتو لا بعد نباتاين حيست تقوه الوحوي تدكين المسيح حديثي وحي كبا حدا إنو شغيستو فقول كيبا سيديت أول هوري وحا وحي نوسو ساري أو إنو كل نوري ديت كميقة شوه أغلقين إنو وحا ساو بدري وينو دينو قلقونا أو إنو وطلق الله إنو سو سارو وحا سو ساري إنو شغي حدا إنو سيان كسي تشكو أدو كراني ولي بعض تديس لا سو بحاي دي نافع ميسو حكومة الصومالي لان وحي قناعسطة وبلان قاديسة إنه قعانسي سو سي أيو قوليستان قناعسي قدونا هرمار كتلا أبصدو أيو مدحوناها جمهورية الصومالي لان مدني موسيب بيح عبد المدشع كشيقاي أنا وحكومة هام لابا هادو وقت دارين كو
ganacsatada iyo dawladdu inay garab is qabsadaan. Dawladdu socon mayso haddana ganacsatada garab haysa. Ganacsatadu socon maayo. Dalkana waxaan u haynaa awood sharciyeed iyo dhaqaale. Haddana labaas wada socon deeso socon ma. Seen fakhri warso wasaar. Waluqo fulbaw ama magaalo walba ama dhirba wuxuu gaarsii. Taasan maanta xog saaraya. maalmihii u dambeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa socdaal shaqo ku joogay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaana madaxweynuhu xariga ka jiray mashruuc horumarineed halka uu dhagax dhigay mashruuc dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka hana qaaday magaalada xeebada Berbera Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Berbera